gaarigan waxa ku dhacay. Dhismaha ka cayibanaya. Maya dab dhanba ma aha. Ku daalay. Antenaduna waa maqan tahay. Baaburna meelaha ma soo socota. Baaburti laamiga ma ka dhamaatay niyo. Loo saaca meesha fadhina wax baabuur wax kama soo. Meel cilla ah. Keri go'an caadi ma dhiga gaarigaas. Kan ilaahay hadduu mid kaxiyo waa ka gadayaaba. Mid Bashiir la yidhaha ka gadayaa. Sida baabuurtaas waxaas ka qaraaftay. Anteena dhanba ma hayo. Halay oo dhan joogtay cunaan raacin gargaariga aniga islaantida ay ka tanay hadaan ka tagaa hadeerna waa gadaatay ee ugu xamaalaa gari bergade wani aanu horta waxba kuma gari kuma aqaan adiga magaalada qoralkaas ahayn meelahan ba wax makaaniga ka dhumaa garanay makaaniga garan maaye geedkaas baan gurigeeyo hooseeyay in ka geedka fog warba kanay ma faanay ma socon karaa oo waa gaari karo kan miya ku xambaara inta qowi baa tahay haye gurigu waa kaas kaalay kaaga soo cunto kariyo cunto iyo ka soo neef ku soo qalaya neef ha hilib baa yaalay deere ka lan baa neef barake hilib iyo xaba yaalay ta afka xirato abla ko qowni waa mid ah ahmed dadka magaalada waa mid mid cunay wi furaashadaha u xiro waad keyso yaa furaash
sidaan ula iyo maanta ila dulka guriya heo ade waa daalanahay maa gaarigiia kanna waxaa degay reerka kan adigu siiga yaa ku jira waxaan samaynayaa waxaan kuusoo diyaarinayaa neefa kuusoo qalaya neefan kuusoo qalayaa hadii ilaahay kuu rogyahay meeshaan iska sii joog ma neef dhan ha neefan anugu neef dhan ma cuni karee maa haaf maa ii keentaan wala neef dhan ma cuni karee neef haafkii neef ma cuni karee ma walaal neefa waxaa ka cuni kadi intaa ka cuntid inta kale waa iskaga tegaysaa may wa neef lama kara ma neef soconaya taan barkas maya ana neefan kuusoo qaaya waxa ka cuni kari ka cun nan dhib naguma aha bismillah warni adigu qol diyaarsan buuba ay keenay hurdaaba igu qabatay maxay tahaa muxuu yahay qolkan quruxda badan iyo jiifka la leeyahay iska seexa iyo neefka dhan oo uu leeyahay neef mana igu wanjaro rabaa nibaaba weligay neef qofi ma dhihini oo neef dhan qof dhan baa neef cuni kara bahal miyuu noqo qof kaleba imanayo dibbaa halkan gaari uga jabay baa halkan ka soo kaxeeyey martiya arigii wax ma ka jooga eriide neef ka jooga usoo kala tuur ciisaan baa kolay duleedku ka dhowo ciisaan baa joogta usoo kala tuuro ha saxanka maartay marka intaa ugu soo gudhin gaarigiisu u samaysanayaa ula socaraan usii sheekeeya waa usii sheekeynaya ya walaale inaa deerow ma baabuurku ma shidaalka xagga shidaal yo wuxuu yahay maaqan kowdhi rabaablaan ka soo tegay guri waan u socday markaa ni wax baadiya halkaa geele intaa soconaysa war gaari baan wada qof gaari wadaa geelma fifirinso telefoonada xagay ku dabaysataa labadii telefoon baa iga dumay xataa makaarig baan wacan lahaa war ceelkaa markii la aado wax ka sokeeya ceel garowey ha ceelka garowey markii la aado wax ka sokeeya ma jira oo telefoono isticmaala nagma isticmaalna de jiilaal baa la joogaa dheeroo ma baxnaba telefoonkii galaxyna waa iga damay kii tooshlihiina waa iga damay gaalkii galaxy maxaa la yidhahdaa yaa kale le magacyo miya walaalow maxay yihiin caanahasakeel waa dhaameelkii dhaameelkii baan caanihii maxaa sakeelkaaniyo caanaha nou sakeelka suuliyaashaan biyaha ugu qaadanaa idinkuna caanaha ku shubanaysa suuli makan baa suuli usocoshaa teesoo sakeel maaha war waa dhaameelkii de maasha allah uni isaantaan iyo odigaan fiicanaaniy waa reer aad u wanaagsan maymay waa rasaysan waa noo rasaysan yahaywad ha wad waa rasaysan yahay eskuti kala hadda nigo hilibkan waa lala yaqaa neef dhan ma qof dhan baa neef so nool oo intii loo soo kariyo waa nigo reer baadiyo waaba dad cajiiba oo abaartaan haddana jirta nigo iyo dadkaan ilaahay baa dadkaan xoolahooda u barakeeya nigo maanta qof neef wax kuu qof waxar yara oo luka jabanoo bakhtiyi rabta xataa qof kuu qalay ma ilah waxa hayeba nigo daalkii foogiya buu ilangaajub ahaaba neefkii dhamaa waa ka saaray xataa ka war markan waa
iskam waxaan adduunyo weeyo waxaan heshaanu waa iska daaqanaa ma moodayn baniyo waxaan moodayay ma taqaan de baadiyahay magaalada waa isku mid ka wadhay inuu isku mid yihiin baa moodayay ay de baawurta xalbale oo ni horta ilaahay khayra ku siiyay magaca horta daruur daruur baa leeyahay daruur walaal ilaahay khayra ku siiyay walaahay way soo dirtisay magaca may warba aas ma sax may waxaas waa waxaan markii inaan fadhiyo ma garanaysaa ha gaariga daanu isma lahayn waxaas magaalada isla markii waa gaarisa moogta ee raashin iyo cunto xoo soo saaran la markaa meesha cilada ayo de geerigo anka gaarigana kaaga halaabay gaajadaasi waxaas cidna mar hal guriba maar guriga sheegaysa hadda suugaaga ka maaha baba arkay waxaas markii raay khayra ku sii walaal ka wadhay gaariga ka hadu tiyaanay markaa ugu kululaay dadka waxaan waa isku leenahay cuntada iyo xoolahaana waxaas way dadku inaga wada dhaxeeyaan anigu dadka maxay ka iibisaan dadka maya de seven kaaga iibiya walaal waa marti soor baa lahay oo ku marti soor lahay hadda neef si ka xasan saareerkiyaadu hormay may hormay hormay ma neef ka xisid walaal may hormay war ilaahay khayra ku sii neef aanu war ilaahay khayra neef ka is aniga neef ka soo qabo maya neef neeftada aan duca qabtada aan dhaho neef maya neef ka is caloshan ku wataa walaal haye marka waa in gooni baa ku yeeri samaynaya santa santa way duca qabtada iyo waxa laga yaabaa ha kaalay bal anaan ka ila weyn waxa laga yaabaa inay wax ku wado la kululaa inay wax ku wada laga yaabaa wax maxay walaalow waan ka dhawa ka daba qalinay waa raaday saw qaylin haye dawilkan u soo qaaday alaab yaa hilib hilib ha ureerkiisi u geysto ha si marba war aan war aan waa anigu neefkay baa maya maya walaalow waa aan yeyntay ka waa salaam dadkii cidihii iyo dadkii bal kaalay bal walaalay ee walaal ma faa'iidin leekaa gabadhii maya maya walaal wiilkii haddeer aan suuriyay inay soo matay haa martidii salaam خير مشكور ايوه خير مشكور ايوه والله سلام